بصل بتقرن تلو سمي بين فرماجة وحن كوري مب أنت بدل مشرحين سر أنت تسمي حد بده احترام الصومالي إيش عالم هي أذا دولات تاعي الصومالي شنو كله بكوري مادي ما وحى الأول عبنت دونا تيم كذا وشين سمحي كل بلا أول ما كيس أو أراس كصوت دوبه بعد هيدبرج waa ka jawaabaya suuga ka jawaabaya su'aal xumad aadan ka qartay horta farmaajo lama kordhin waxa doorashadii hore ee dadbanayd ayaa shaqayn weeyday doorashadii dadbanayd markay shaqayn weeyday waxa la isla gartay oo golaha shacabku yiraahdeen doorashadii dadbanayd ee 17 September markay shaqayn weeyday aan aadno doorasho hal qof iyo hal cada waa tii laga soo laabtay July waxa la joogay 100 xisbi iyo doorasho hal qof iyo hal cada waxa loo tanaasulay maamul goboladeeda qaar dabadeed September 17 baa la tagay September 17 todoba bilood kadib waa shaqayn weeydi finally hadda waxa golaha shacabku go'aansadeen ha lagu laabto back to basics waxa hafka qalaad lagu yiraahdo back to basics waxa weeye markaad wada ka lunto ma sii soconaysaa mise halkii aad ka luntay baad aadaysaa waxaad aadaysaa halkii aad ka luntay labadii dariiq dabadeedna kii saxda ahaad qaadaysaa marka extensionku ma jirin ee wuxuu ahaa doorashadii hore ee dadbanayd wadadii aan u marinay qalday way socon weyday waxaan aadaynaa doorasho dadweyne oo aad adigu codayn doonto bulbul insha Allah haddii nidaamka aad u arkaystaan musharaxiintu ka jiidaan dalka haddii uu rabshad galo yaa masuulka saaran talkan maxaa rabshad galin dalkeenu dalkeenu waa dal dimuqraadiya wax walba waa adiga arkay hal qof xabsi kuma jiro hal qof lama maago hal qof wax lagama sheego qofku xurriyad buu haystaa qofku markuu xanaaqaa waa maxay ma markaan xurriyad haysan so we are the most democratic country in Africa marka dal sidaa u dimuqraadiya xeerarkiisu cad yihiin oo systemkiisu cad yahay waa the least in ilaahayna waa ka magan galayna walciyaadu billaah in rabshada dhacdo sababtoo ah wataquu fitnata laa tusibanna aladiina minkum dalamu khaasa hadday fitnadu dhacdo qof yar iyo qof weyn waa camimaysa marka ma doonayno fidno ma doonayno rabshad insha allah ilaahay inuu keeni maayo final question